بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. ودرسي أن التفسير كسلسلة دي فما يكب الله من يا آية النمبر كيدو يهي السغاشن يشن سورة النساء وربي ليه. لا يستوي مسنو القاعدون كو كفريستا من المؤمنين مؤمنين تكمدا غير أولي الضرر أي كوا سو غير أولي الضرر كوا دب صاحب أنا هين أو دب ريبن وكس أغفر إستا جيتك جهادك يو المجاهدون كوا كوها القمى في سبيل الله إلهي جيتك إسا بأموالهم حوله هذا كوها القمى وأنفسهم نفه هذا ما إسنا لبضع النوع قال هذا يغون دب قبن وكس جهادك يهلقن كي أغجوك أي مؤمنين تا iyo kuwa in jihada halgamo oo naftoodi iyo maalkoodiiba halganka ku bixiyay ma aysino. Fadl Allahu al-mujahideen, ilahay wuxuu dheereysiiyay fadli bi kuwa jihada oo ku halgama bi amwaalihim wa anfusihim nafahooda iyo xoolahoodaba kuwa ku jihada wuxuu ilahay ziyada ka siiyay oo ka dheereysiiyay oo ka fadli banaysiiyay al-qaaidina kuwa fadhiya ee iyago oo aan lahayn wax aan iyagu ba ku yahay haray oo qaadinta aan jihad darajatan darajo ilaahay ka ka fadhilay oo ka sarreysiye kuwa fadhiya ee aan jihadin iyo kuwa jihadin labada muuminiinta isla darajo qiyaamada isla dheeriyeen wa kullan mid kaste oo muuminiinti qaadinti iyo mujaahidiinti labadiiba maadaama ay muuminiin isla yihiin wa'adallahu alla wuxuu ballan qaaday alxusna wanaag buu ballan qaaday janna xusna waa magacyada jannada ka mid tahay fasan yasiruhu lil yusra ya lil usra yani xusna baka ee naarti ya jannada ya marka jannadana magacyada quruxda badan lagu magacaabo quraanka xusna iyo yusra naartana uu ku magacaaba sida usra oo kale marka jannay leeyihiin wa faddala allahu ilahi wuxuu dheereysiyay fadli almujahideen kuwa halgama ala alqaaidin kuwa fadhi wuxuu rabbi ka dheereysiyay ajran ajri buu dheereysiyay ajrigaas oo cadiiman weynan badan yuu rabbi dheereysiyay subxaanahu wa tacaala darajaatin darajooyin buu rabbi dheereysiyay minhu xaggiisa ka ahaaday iyo wa maqfiratan maqfiru rabbi dheereysiyay dambi dhaaf iyo wa raxmatan raxmad darajooyin janno iyo dambi dhaaf iyo raxmad bay la dheeryihiin kuwa aan jihaadin ee u baxa iyagu een oo aan iyaga oo aan uurdaar haysan kuwa jihada ka hada wa kaana allah allah wuxuu ahaaday qafuuran mid dambi dhaafid badan raxiiman una naxariis badan mu'miniintiisa een aayadan rabbi subxaanahu wa ta'aala wuxuu inoogu sheegayaa laba nooc oo dadka mu'miniinta ka mid ah hadii amal khayr ah meel uu ka jiro oo dadkii loogu yeedho amalkii khayrka ahaa dadkaasi saddex qaybood bay noqdaan qof camalkii la yimaada qof isaga oo awood u leh inuu la yimaado diida iyo qof u tabar waayo haddii qofkii camalkii uu awood u leeyahay oo uu la imaan waayo waa meel awood buu u leeyahay wuu la yimid waa meel labaad awoodba uma le waa meel saddexaad kolku camalka la isugu yeedhay uu khayr yahay qofkii la yimid ajrigiisii waa kan la sheegay jihaad baa hadda laga hadlay kuwii jihaaday iyo kuwii aan jihaadin ee mu'miniinta ahaa ilaahay darajooyin buu isdheersiiyey ba layidhi waxaa laga soo reebay kuwaa darajada lala dheeryahay khayru uli darari zayd binu thaabit ba wuxuu leeyahay nabigaan la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam markaasay aayaddan soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin walmujaahiduuna fii sabiili illahi iyadoo khayru uli darari ku jirin ma aysimo ma aysino mu'miniinta jihaadka ka hadhay iyo kuwa jihaade halgame ee naftooda iyo maalkooda ku halgama markay intaasi soo degtay
يا عبد الله بن ابن ام مكتوم ماشي جوغي وني نلا اها ان لغا خير بنادان ان ان اوغلين تبرتيسي وخي اي ديدان الله سبحانه وتعالى او بندغيا يا رسول الله قفك انا اود لهينا مركا الله عذرداركيسا وا اقبلي غير ولي الضرر بايد لو سو دري وسو دكت مر لغات مركا قفكي هدي او تبر وايو شيغي خيرك لكن نيدي سو اي تها انو ليمادو اجر جيدي بوليه oo nabigu waa ka yiri maal maal ma ka yimid mujahidiina oo jihad ku maqan waxa jira dad magaalada Madiinaad inala joogo inala ajri waxaanu sameeyno la ajrigiisa la siinayo maxay ila cudurdaar ba reebay haday wad leeyihiin sidaas oo kale iyaguna ay nool jihad ilaayeen qofki marka amalkiisi hadii uu yahay qof wuxuu awood u waayay laakiin uu niyadiisa ka go'anta jalaal lahayn awood u hela ajrigaas u leeyahay haduu amalku ajri yahay dambi hadii ay dambi gaasule waad u tamaninayo ilaawiya xoole yaa qoriisiyan hebel dile yani dambi gaasule tiiba qolalku no sheegayaayo wuxuu rabileeyahay war ma sino mu'miniinta ka fariisa jihadka in dibaatalaan u hadheeyaan qudurdaar kale hayn iyo kuwa mujaahidiinta oo naftooda iyo maalkoodaba ku jihadaayo ma ay sino maxaa meesha ku jira gaar uli dararidaasi kuwi udurdaarka ku haray ee mujaahidiinta qalbiga ka aha mujaahidiintii amaliga ahaaba iyagu kuwaasi la ajriyeen ilaahay wuxuu mujaahidiinta dheereysiiyay xoolahooda iyo naftoodaba ku jihada ee ku halgama wuxuu ka ajri banaysiiyay oo ka fadli banaysiiyay kuwa ajri kuwa aan jihadkii uga soo gafarista udurdaar laan darajo wa darajo jannad mid kaste oo kuwa mu'miniinta iyo mu'miniinta ee aan jihadin iyo kuwi jihaday iyo kuwi aan jihadin iyaguna qalbiga ka jihaday amali u jihadin intaba ilaahay wuxuu balan qaaday al-husna dadka laga hadlay waa mu'miniinti dhabta ah munaafiqiinti kuma jirta meesha mu'miniinti dhabta ah in laga hadlay qof uun yaani jihadkii ka haray oo isagoo dhibka la qabay nifaq u hadin iyo mid aan uga haray urdaar iyo mid jihaday saddexduba waa mu'miniin marka waa kullan wa'ada Allahu al-husna mid walba ilaah baa wuxuu u ballan qaaday in janno u ballan qaaday waa hadii saddexdii la isku daro fasirinta qaar baa waxay leeyeen waxaa laga wadaa kuwan labada darajo laba mid walba ilaah baa u ballan qaaday leeyahay qofkii muuminka ahaa ee qalbiga ka jihaday iyo qofkii muuminka ahaa ee naf iyo maal ku jihaday ajri way isleeyeen laakiin waxaa kan si ajri badan oo hal darajo la dheer midkii muuminka ahaa ee naftiisa maalkiisa ku jihaday laakiin mid walibana jannuuleeyay bidoonu jiro kaasi waa tafsiir aan ilaah baa wuxuu dheereysiiyay oo ka fadli banaysiiyay kuwa jihaadka ka hadhay ee fadhiyay iyo kuwa ee macnaha ee jihada kuwa jihaadka ka hadhay cudur dalaanta u hadha iyo kuwa jihada ajri baa ilaahay dheereysiiyay ajrigii baa la fasiro darajooyin weeyale darajooyinka baa la sii fasiray darajooyinka waxaa laga wadaa dambi dhaaf iya rahmad baa ilaahay subhanahu wa ta'ala u dheereysiinaya kuwan ay amalka la yimid waxay ka la dheeryihiin kuwa aan amalka la imanin jihadin ee udurdalaan jihadka oga haray ee la dheeryihiin la yastawi ma eko ma simno al mujahidun al qa'iduna kuwa ka farisa jihadka min al mu'minina wa mu'minina kamida kuwa soo gairu uli darari kuwa dhibaato qaba gair kooda ya wal mujahiduna fi sabilillah kuwa ilaahay jidkiisa ku jihada بأموالهم وأنفسهم نفهود إيو حول يوغوضبا كو جهادا لبدا قولو ما أي سنو ويكال دوانيهين إلهي أكتسنا ويكال دوانيهين أي فضل قوضنا واكال فوقيهي آد بوكال فوقيهي على إلهي أسف القاعدة من المؤمن غير أولدان المجاهدون في سبيلها بأموالهم وأنفسهم فضل الله إلهي وحود ريسي المجاهدين بأموالهم kuwa ku jihada xoolahooda wuxuu dheereysiiyay wa anfusim ya nafahooda calal qaacidiina kuwa ka fadhiisa jihaadka wuxuu rabbi dheereysiiyay darajatan darajo wa kullan mid kaste wacad allahu ilaahu wuxuu ballan qaaday alxusna janno wa fadala allahu ilaahay wuxuu ka fadhilo dheereysiiyay almujaahidiina kuwa jihaada al qaacidiina kuwa fadhiya ayay cudurdaan u fadhiya ajran cadiiman ajri weyn buu ilaahay
يو ديريسي او كوان او سين ايا كو كا هارين او سينين درجات درجوين بو سين اجري اسا لغا بدلاي درجوين او مين حقي سكا هادي يو مغفره ذنب دافيد يو رحمه نحريستو وانه نحريس وكان الله الله نوحوا هذي غفورا من دافيد بدن رحيما نحريسنا بدن وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.